waxa maanta si rasmi ah gudaha magaalada Caarafkan loogu dhaareeyay xuqaashii waliyi damiyadii dadkii dagaalka darweyna ku nafwaayay kaas oo dhixiyay laba arda oo wada dega deegaanka Caarafweyn waxna sidoo kale iyana la dhaariyay guddiyada xidhayaasha labada arda u ahaa kuwaasoo qayb ka mid ahaa wufuudda u jooga Caarafweyn xal u helidda dirirtaasi munaasabadii dhaarinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha barasaabka gobolka Sanaag guurtidii loo soo xilsaaray xalinta shaqaaqada maayirka xarigaabo boqorbuur madow guddiyada xidhayaasha labada dhinac iyo cuqaash iyo aldoorka labada arda ay gacantu kala gaadhay waxaana munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag maxamed axmed caalin tiimbaro oo ku goodiyey inay cid kastoo nabadgelyada ka hor imanaysa ay gacan biro ku qaban doonaan maayirka xarigaabo ismaaciil xaaji nuur boqor ismaanow maxamuud buur madow jiif maxamuud nuux maxamed iyo qaar ka mid ah haweenka degmada Caarafweyn si laakiin mid baan idinku adkaynaya wasiirkuna wuu inoo kala tegayaa meeshaan anaa ka madaxweynaha waxaan ballan idinku qaadayaa oo ilaahay hortiisa la taagnahay kii sidaal mustaqiimka ka leexdeena diid aanu arko inaanan u turina ilaa madheera inaanu ka sokayn ama caaqil ha noqdo ama adeerka ha noqdo nabadu barya ma gasho mar hadday halkaa gaadho ma nabadii barya ma gasho ilaah magaca niyad baan furo ilaahan aan bal shiniyad samiyaan ilaah ku banin ilaahay waa adeerka naga jabi oo mid degdega nasi ilaah colaadaan naga jabi oo naga jooj oo halkaa nagaga dhammay oo ilaahay maanta khatimkii ka dhig ilaahay sheesan ku disamay waxaan jeclahay qabuulka ilaahay baa bixiyay waxaan rajaynayaa ilaahayna ka baryaa inay tahay intan maanta fadhida intii ilaahay gacantooda qabuul uu siiyey qabuulkana ilaahayna siiyey isaga qabuulka bixiya ilaahay waxaan ka baryayaa inuu bogeyna burcadkiisu mariyo wuxuu yidhi nin baa reer hebel looma tala waayeyn waa loo taag waay dadku ma dadaal yarayn isku dayguna ma yarayn nafa ilaahay abuurtayna way go'ayeen maantana waxaan looga baahan yahay inaynu u dhabar adeegno oo arrintan meel uga soo dejisano waxaan idinku bishaaraynayaa nabad wax dhaama oo haddeerto la yeelado aanu orodna la garan maayo oo cidina sheegi mayso waxaanu idin ballan qaadayna nabad buuxda oo aan shuruudi ku xidhnay marka ilaahay waxaanu ka baryaynaa ilaahay ayuun baa naga saari kara in ilaahay maxay tahay arrinta foosho xun naga saaro arruurtayada quluubtooda isu soo jeediyo cid kasta oo maxay tahay wax kala tabanaysa ama cid kasta oo kala jeeda hal quluubooda isu soo jeediyo anagu hooyo hadaan nahay dhibaatada ugu fara badani anaga ayay nagu dhacaysa geedigu waa guraa deegaanku ma guraa anagu deegaankii meeshaanu nahay halka la isku leenayaanu taaganahay hadii la hadii baa dhamaadaan oo oday haro idarasna dhamaano habartay habartii odayga iskuursan oo qof bay dhalayaan waxay isaguna dhankiisa halkaas ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed kaahin axmed dadka waa laga qabanayaa ciddii nabadgelyo dara wada kiiskii mudrito idii furmaya ka walaabeynaysaan waa iska midoobaysaan tolya xididkiinii baa noqonaysaan waa la dhiman hal qof maydaan badbaadi karayn waayeel barakada noqda waayeel dadkooda u naxan noqda odayaashee madaxda cana waxa aan leenahay arrinkaa laba gamcood oo adag baa isugu geynaysaan oo guurtigeeda iyo ciidamada aydu gacan ku siinaysaan ilaahay wax wanaagsan ay muwiidisanay ilaahay naga xumuudisan ugu dambayntiina waxaa halkaas lagu dhaariyay cuqaashaiyo dadkii ehelladooda ku nafwaayeen deegaanka darar weyne degmada Caarafweyn iyo weliba qaar ka mid a beelaha xidhayaasha waa labada arda ee dhexdhexaadinaya oo labadooduba isla qaateen inaan gacan ku dhiig la dambe la dugsan doonin shareecada islaamkana la marin doono jaabir saciid caale jaabir bulshaawi wararka gobolka Sanaag telesen tv